السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتوا وعنا ونكسن داود يا الملك السيد جوكتان مركز ولالك وريا صومالي محمد بارود حسين حرياق وحتيك الدراب قبل كوكو يبري وأفر إلى بعتن كبشة تضبط سنة دلوا كوني سقالي طبعا كولا ليال وحن مركز لا تشوقنا عباس وماليد أو سديتن سنة جرة أو مدة بدن حنوسن إسلام مركانا سدن أجريرة هي أفر يسن كرين استاج كرين جيف سن كرين chief iyo joogna midna aan qaban karin abaan Soomaaliyeed waa 80 jir cada isla markaana muddo 8 sano xanuunsan oo sidana ah xanuunka ka muuqda waxa uu sii dheer gaajo macaluul guri la'aan gogol la'aan iyo dhibaato binaaadnimati ugu darnayd oo isan cidna u maqneen eel u qodneen abaan Soomaaliyeed oo ku nool xarada qaxootiga dhagaxle oo kamid xariiqa qaxootiga dhadhab dhibaato adduun oo runtii aad u xanuun badan ma ka muuqata abahan cadka sidan u eeg sidan u gariirahay in marna gacantiisa iyo lugahiisa aysan istaageynin sidaas leh ee aad moodo ruux dhaxan hayso ama aad moodo ruux maaragta naaf intii la qowracay ee lugta jafaalinaysa sidii soo kaleeto sidaa gacanta u leh waxyaabaha xanuunka badan ee uu sheegay waxa weeye in uu habeenkii markuu gaajo la seexan waa intuu soo kacay markii uu biyo cabo biyahan oo ayaan neef mo aya neef lama gowri kar man ma baba jago neef aan idi jago yaa maxaa cad mar gaajo arosha ku suufin tirke yaan waabe harabi biya waan gaaji gaysan ahay mo gaajo u qon moogi shamuure ma one kari hasta baris ka hadal loona hayaan hasta ma one hay baan qaba dib ilaahay loo sheego yaan qaba habeen muurday baraar meher gelay waxa aan unu jiray ulo raan unu jirayna waa naadmo unahay saaxad de kulba gaajo u dhuban laha habeen muurday daraar meher gelay muddo hadii ilaahay raaha sideed gu ana oo ruwayahay gaajib waa la sheegay miyahay waa la sheegay miyah waa biyo kuleel oo ayaa la unaya marka waxaan hoqad oo lagu noolaado wiiray ma heli sareer ii gogol kumana ma haysto jawaankana aweenkii ka yanku barin dhulmeego idil waa maruubeen sandulku ugu kagaa isla markaana sidoo asaga u qabo oo caloosh u yara qabo bay soo tirku oo tirku istaagay waa arin aad iyo aad u xanuun badan dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay codsadeen abahan noloshiisa faafasirna soo dhigno guri ma haysto waa meeshan gadaashanada meeshii uu ku nool yahay gogol ma haysto oo darintan dhulka taala ayuu ku jiifaa wuxuu ii sheegay intaan wareysanayay in uu lugaha ka murxay sidoo habeenkii uu lugaha iyo maalintii ugu qaraacay lugaha maadaama uusan joodar iyo sariir midna haysanin waa dibaato adduunci ugu dareen abahan Soomaaliyeed wuxuu dadka muslimiinta ka codsanay isagoo xitaa hadalka dhibaayo tirka ka hadli karin inay soo caawiyaan isla markaana ka soo jawaaban codsigiisa qof kasta Soomaaliyeed oo damir binaadnimo mid Soomaalinimo tu islaanimo iyo muxsinnimo ay ku jirto waxa ku codsanayna codsiga abahan Soomaaliyeed iyo dibka haysta inuu ka soo jawaabo isla markaana isbeddel muuqdaan ku aragno ma garanayna xanuunka haya laakiin wuxuu noo sheegay in hadii dhaqtar la geeyo oo la daaweeyo ay aad macquul u tahay in wax laga qabto abo abo waxaad ii sheegtay in aad gaajo dareento bal ka waran arinta gogol la'aanta iyo ka waran guri iyo gogol ma haysataa guri iyo gogol midna ma haysto haye guri iyo gogol shan haysto waa midkan waa meeshan dugan dugan haye qorraxda ka waran iyo dabaysha habeenki waa la sheegay ma aha haye waa la sheegay ma aha waas aad ba ku dhibtaa aad ay dhibtaa haye akaso xanuun ba aad ii hay xanuunkana marka xanuun ugu ku hayaan ku arkaa inaad aad u gariireyso muddo inta dhan ba sidan ahayd haa muddo in sanaa ha muddo sideed baan ku wir sideed sanaa sidanta sidan sanaa bal waxaad noo sheegtay xanuunku waan aragnaa goosha waan aragnaa guriga waan aragnaa cunto ma haysataa kugu filan oo nafaqo ah ma haysto waxay ugu filanaa sheegaya waa bilaabayna ma haysto bilaaw ma haysto ma haysto marka gaajo ma dareentaa gaajo waxa la sheegay ma aha waxa la sheegay ma aha waxa la sheegay ka badan haa haye akaso sidaa wey dadka muslimiinta ma had ka codsan lahayd
لكن المسلمين تعملون أن لي داوي. لو داوي. هاي داوي. إيه.